inta badan markaan guriga tago hadee qoyska ka soo kowya caruurta waraysigooda iyo maalintooda siday ahayd iyo siduu dugsiga ahaa wax dhibaynuu jirin maamadeeda shaqadeeda siday ahayd iyo marka laga baxo anigu waqtigayga inta u badan wuxuu ku dhammaadaa qoraal wax baan qoraa iyo akhris badan laba saddex buug baa ii furan mid sheeko ah mid siyaasad iyo aqoon ah iyo aqoonta guud ahaanba ayuu badan yahay marka haddaad guriga igu timaado waad igu khasaaraysaa sababtoo ah nin ku mashquulsan qol stadi baan galaa oon leeyahay markaan dhammaystiranaga maalmaha ka mid a wiigii maalmaha habeenka jimcaha ama sabtidoo kalena waxaan guriga ku daawanaa filim ay reerku soo doorteen oo markaa laga sheekaystaa dee anigu berigii hore nin hilib lagu soo koriyey baan ahaa qoyska aan ka dhashay neef baa lagu qali jiray had iyo jeer anigana waxaa lagu saari jiray cadka ugu weyn markaa laakiinse hilibkan ay soomaalida jeceshahay ee looda iyo ariga iyo waan iska joojiyey red meat waxaan la yidhaahdo muddo 20 sano laga joogaan joojiyey markii qaraxa igu dhacay ayaa dib loogu soo celiyey hilib geel baa markaa laygu qasbay inaan cuno oon aada u cuni jiray oon aada uga helay markii dambena waan yar cayilay waan iska joojiyey marka run ahaantii kalluun baan ugu badnaa inta badan kalluunka ugu jeclahay wax guriga laga kariyo amase markaan restaurant tago asaa ugu badan anigu intaanan ururadan ummadaha midoobo kale aanan tegin jeans baan u badnaa iyo shaar iska caadiya laakiin markaan un-ka galay suud ayay nagu qasbeen suudkana waa suud grey ah amase madow laakiinse anigu midabka bluugaan ugu jeclahay navy blue ayaan amase purple ayaan ugu jeclahay aad baan isugu fiicannahay shaqadii ugu horreysay ee anigu aan idaacad ka sameeyo d j baan ahaan jiray musiga reer galbeedka marka waan ka xiiso dhacay waxaan markaa aad iyo aada u bartay suugaanta soomaalida weliba qaraamiga ee sooyinka soomaaliga waanan ciyaari jiray waanan qori jiray marka maxamed saleemaan iyo maxamed mooge iyo axmed mooge riwaayaddii ugu horreysay halkan ee soomaalida aniga halkan ka abaabulay islii baa lagu dhigay oo maxamed moogaaba noo yimid oo ka qayb galay marka suugaanta soomaalida iyo gabayada waxaanan ku dhashay guri aabbahay abwaan buu ahaa isagu wuxuu ururin jiray gabayada soomaalida oo dhan taariikhda soomaalida madaxu ka hayo niman badan waxaa wareystay niman badan oo mutacalimiin aqoonyahaniin oo ka mid ahaa saciid sheekh samater jaamacadda radkas ka dhigi jiray oo nin af soomaaliga aada iyo aada u qiinaya gandhi maxamed gandhi allaha u naxariista labadooda way dhinteen ayaa ka ururiyey wuxuuna u saxay gabayo badan oo gurigaasoo kale markaad ku soo kortay gabayada soomaalidu aada baan ogowa hadda niman fara badan oo anigu awowyaashay iyo adeeraday ayaan ahaa abwaaniin oo dadka gabayada soomaalida ugu fiican amase lagu tiriyo ayaan ku abtirsadaa marka aada baan ula socdaa gabayada soomaalida iyo taariikhda iyo heesaha wadaniga ana aada iyo aada bay ayaan u jeclahay annagu kumaanan soo korin kenya ma ogtahay markay gobonimadeeda qaadanaysay annagu waxaana loo geeyay dugsi qur-aanka gaarisa marka subax kasta marka iskuulka la furo hees wadaniyo soomaali baa lagu heesi jiray marka aada eegto heesta qaranka ee soomaaliya ayaa aniga iga qiiro badneed heesta wadaniga kenya taasi inay treasure noqon doonto anigu marka yaraanteed aan soo maray mathalan waxaan ku soo koray marka madrasada aan ku jirnay webigan tana river marka waxaan arki jirnay oo aan uul ku eri jirnay yaxaaskoo kale maroodiga markuu webiga u socdo guryaheenna agtoodu soo mari jiray xayawaanku aad buu u fara badnaa waan ku dhex nooleen iminka waxaa soo haray uun daanyeerku siduu uu nairobi ugu badan yahay ayay xayawaanku ugu badnaayeen marka runtii noloshaasi
حويان كفرها بدن برواقدا نوع عسوكلتها وأنا مركزي أنا قيمين يعني أي أبويا بدنا واحد سومر لكن دي بدها هسي لكن كستوى ياب كي سوليا وقتها وحيلات كلا ياب شنو مركزو تكتو وحي عنيان وحي شيركي عنيان ماسكي عنيان وحيلات بدنا وعدو عاد كم انتقيس أي أمدها كلا عنتوا وحن حسوسنا إننا مركان UNHCR أو شقين إن الصومالي أو نور همي قحطي كان الصومالي إثيوبيا الصومالي وبحث ده جدد كان ماشي لوك أيه أوت كان ومركا نمان خبراء هو أفريقانا وملاوي يزامبيا كي يمد بلا السعودية هي اللي بجيل بلوق علي مركا ويكم ويم ها ويكم أنت ما بت حرف تابع دبيس مركا مركو كتجي مركي دم بملاوي بالو أيو أشقة تجي وقحطي جا موزامبيك نمان كي ولا شقين شري بقول كودي تجي مركا مالين بيت ولدي يكون ولا يكون مرتي قادم وحيو ماشك كو قالين مرودي مركا شو يروح وانت أنا بقول مرودي ما حنو بريجا نوتي ما دين أنا جيل كان دقنا دوجي دين مرودي دور كونال إن النسيسان وخلد way qosleena wax yiraahdo waa dhaqankeen de geelana waa dhaqanka wax adigu dhaqan ku ah oo aanan ku dhibeyni buu ninka kale dhibaya marka adduunka markaad wareegto waxyeelo badan oo aad ka yaq shaqsoonayso ama si aad ka naxayso oo iska caadi baad arkaysaa oo marka dambe adigu aad baranayso oo marka dambe aad aragto aanan ku dhibeyni cuntada kamid ah cuntada dadka ay cunaan iyo waxa ay cunaan Nairobi bay ahayd Nairobi bay ahayd weliba markii dambe gabadha aan la hasaawayay sineemaan isu raacnay sineema ku taalo Pangani oo Liberty la yiraahdo ayaan isu raacnay film hindi baan daawanaynay halkaas aan isku dhunkanay taasi caadi ma hindi baddaade marka gabadhu ay sineemada tagayso gabdha kale ay la balamaysaa marka waa lagu kala marka sineemarka la galaa lagu kala qaybsamayaa kuraas oo in la isku keen arko idinkoo isgarab taagan ama madax jirin lama ogoleen anigu runtii waddanka aan hadii aan dhalinyaro ahay imiko dib qurbo u tagayo aan ku noolaan lahaa oo aan aad loo tegin waa waddanka Japan. Japanese-ku waa dad aad iyo aad u degan, waa dad aad u nidaamsan, waa dad aad isaga dambeeya, waa dad af yar oo aamusan laakiinse karti badan. wax qabadkooda iyo howlqabadkooda iyo nidaamkooda aad aad ku cajabinayo marka dadkaasaan anigu haddii aan waddan ku noolaanayoon waddankaasaan tegi lahaa waddan haddaan madax u noqon lahaana Japan Japaniiskan anigu ugu jeclaan lahaa dad waayo dad ku maqlayo kaa dambeynayo hawshoodana qabsanaya weeyaan laakiinse marka kolay taba meeshaad ku nooshaa jawigaad ku nooshay ku xiran tahay hadduu dhul Soomaaliyeed yahay oo biyaha iyo daaqa ay ku yaryihiin da geel wax ka fiican ma jiraan laakiin hadduu dhul barwaaqo oo daaqa iyo biyaha ay ku badan yihiin lo baan dhaqan lahaa ama si ari baan dhaqan lahaa laakiinse dhaqan ahaan anigu qoyska aan ka dhashay markii aan soo korayay waxaa laigu soo koriyey in loo dhaqashadu dadka lo'da dhaqasha ay dad liita yihiin dadka ariga dhaqdana ay liitaan ninka ragga ah iyo qoyska aad adag ee dhisana geel uu yahay marka laakiinse adduunkan soo wareegayo taasi fikrad cilmi ku dhisan maaha laakiinse geelu wuxuu ku fiican yahay dhulkeen marka geel baan dhaqan lahaa.